ugu horeen waxaad ii leenahay habeen wanaagsan. Saacadda xilligan aan joogno waa labada habeennimo ama sideed saacu habeennimo. Caawa waxaan ku sugannahay mawlaca Sheikh Alxaaji Yaxye Cadow oo ku magac dheer Alxaaji Weheliye. Waxaa halkaa ka socoto dhafarka ziyaarada lagu ziyaaranayo Alxaaji Weheliye oo ay ka soo qayb galeen dariiqada axmediya gaar ahaan raxmaaniya. Alxaaji Weheliye oo ka tirsan qolofadii ugu waaweyneed mawlana cabdiraxmaan, sidoo kalena ahaa qabsatu nujuum. قال الله تعالى وذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال اهتز العرش بثلاثة قال العبد المؤمن لا إله إلا الله Rahmata,
siyaarada dhafarka caawa intaan ku guda jirnay waxaa mikrofoonka la dhaqaaqay qaar ka mid ah mashaayikhda ka soo qayb gashay dhafarka siyaaradan. waxaan joognaa alxamdulillaahi, waxaa allana waafajiyey inaan ka soo qayb galno siyaaradii qaaliga ahayd, sanawiga ahayd, ziyaartaasoo ah ziyaaratu saadaati suufiya, saadaadkeena suufiyada ziyaartoodii ah, gaar ahaan sheekhayni waalidkayn qudbigayni xaaji wehliye yaxya bin cadow maca awlaadihi wa ikhwaanihi wa aswaajihi, inaan ka soo qayb galna ziyaartaasoo ah majmac meel owlad ay ku kulansan tahay. xaaji wehliye wuxuu ahay ahlulijaabo u ahay min alkhamsa, shanta xidigoo ka mid ahay khamsatun jumla yiraahdo. waxaan joognaa ziyaartiisi iyo owlaadii oo dhalay ziyaartoodii, khulafadiisi ziyaartoodii aan joognaa caawa, oo bisha ay tahay sidataal saddex ay tahay. ziyaartan waxaa ka soo qayb galay aale axmed, waxaa ka soo qayb galay uweysiya. caawa waxaan taaganahay ziyaaradii weligii ilaahay sida shaqaynay shacale oo noo sheegay, weligii jaliilka ahaa sheekh yaxya cadow almunaqab xaaji wehliye ayaan taagannahay sidaan la socono, oo sheekhan hadda uu noo bidhaamiyey. sheekha wuxuu ka mid ahaa khulafadii dariiqadan raxmaaniyada ah ka qaatay sayidkayni mawlaana cabdiraxmaan, oo shanta ahayd oo loo yaqaano khamsatu nujuum ayuu ka mid ahaa. weliba wuxuu ahaa min akbaruhum, ayuu ahaa midkooda ugu weynaa xagga da'da ayuu ahaa. sheekha sida owlaadda sheekha ay noo soo wariyeen wuxuu duugan yahay xawaalay in ka badan 160 sano, sida hadda la qiyaasaayo ama ay tilmaameen owlaadda sheekha aan ka soo warinay. ilaahay maadskale inagu waafajiyey caawada nafartan sheekheena xaaji wehliye, ilaahay ha u naxariisto. waxaa waaye dariiqada meel walbo ay dariiqadan muxuu ahay ta kashidan tahay ama nuurkeeda u jiro, raxmad ayay naxariis ayaa taallo. marka ilaahay waxaan ka baraynaa in dariiqadeena nagu xoojiyo, in ilaahay maaragtay ummaddan culayska saaran dhibka saaran ilaahay ka qaado, ilaahayna ummadda roob keyr qab ilaahay siiyo. abaartan oo maxaan aragtay oo timid ilaahay ummadda ilaahay ka dulqaado. aaday u mahadsan yihiin culammadii qayimka ahaa, ajilada ahaa ee soo jeediyey kelimada ee ku saabsanayd taariikhda xaaji wehliye, ziyaarada halkaa lagu dhigaaya. waa aaday u mahadsan yihiin marka jamaacaadka ka soo qaybgalay ziyaaradana waa mahadsan yihiin. mahadcelin kadib waxaan leeyahay ziyaarada nafaxaadkeeda iyo ajirkeeda iyo sawaabkeeda alla noo soo xasiliyo, dadka ajri xasanaad alla naga siiyo. kale u mahadcelinayaa dadkii ziyaarada kaalin weyn ka geystay oo ay ka mid yihiin reer macal nuur oo af iyo adinba nala daba taagnaa. aaday u mahadsan yihiin reer macal nuur, khaasatan
خليفك عبد القادر معلور هذا وما دعلينا وأنا سلامينا إن زيارتي نوق الشيء كان وين أوك قاطي عيال كان كشيء إلى هذا وما ستي دو إلى جماعات كنا وما دعلينا محمد ودني سلامة تيفي حرون تمرع حاجوهلية يدق مدى ركيلة مغالدة مغدر